kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v oo kuu soo gudmanaya wararkii ugu dambeeyey qaybtaan qodobadaan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn xogta madaxweynaha dalka masar oo gaaray magaalada asmara ee dalka eritereya xili madaxweynaha soomaaliya uu horay ugu sugnaa warbixinta kulanka saddex geesoodka ee dhacaya iyo abiy oo gudkiisa biyo ugu soo galeen masar soomaaliya iyo sidoo kale eritereya oo heshiiskii ugu weynaa oo dhinaca militeriga wadagelaya warbixin miyay ciidanka eritareya ku soo biiri doonaan ciidanka admis madaxweynaha eritareya oo la soo warinayo in madaxweyne xasan uu u sheegay inuu diyaar u yahay toban kun oo ciidan eritreyaana in la geeyo gudaha soomaaliya muuse biixi oo hurdadii iyo sidoo kale hoyaadkiiba loo diidey kadib go'aankii beesha habar jeclo maxamed kaahin oo u cararay ceel afweyn boqor buur mudow oo buudka kula tuntay biixii dhabar kana xijiyey iyo xiisadda doorashada oo weji kala yeelatay ayaan kuu soo gudbi doonaa dagaal xooggan oo ka dhex qarxay ciidanka somalilan iyo khaatumo khasaare mayaa jira halkoosa ka dhacay dagaalku ciro oo laga saxiixay saddex bilood kadib waxa uu qaban doono haddii uu ku guulaysto kursiga doorashada somalilan iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo dagaal xooggan la galay argagixisada iyo deegaanno hor leh oo ay la wareegeen qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonnaa muuqaalkan daawadayaal waa tobanka oktoobar khamiis weeyaan maalintu sannadkuna waa labada kun afar iyo labaatan qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo kulammo ka waday magaalada asmara ee caasimadda dalka eritry ayaa hadda waxaa ku biiray madaxweynaha dalka masar cabdifataax ci c sidaan ku baahinay warar keni shale ci c ayaa maanta gaaray asmara waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha dalka eriteriya aisas afarka safarka ci c ayaa dhabar xanuun iyo sidoo kale qalbi jaba ku noqonaya raiisal wasaareha etoobiya abii intaana faahfaahinta guud aadin eritereya waxay diyaar u tahaa la leeyahay inay ku biirta ciidanka beddelaya admis

in bixitaanka ciidanka etoobiya laga shaqeeyo eritriyanka iyo masaariduna kaalintood ay ka ciyaaraan madaxweynayaashan masar soomaaliya iyo eritreya ayaa wada hadallo cusub oo xasaasiya maanta uu uga furmaya ugana bilaabanaya gudaha magaalada asmar halkaas oo horay uu u joogo xasan sheekh maantana uu tegey master siasi madaxweynaha masar ayaa sidoo kale la soo warinayaa in imaatankiisaasmara ay tahay mid uga sii daraysa xiisadda u dhexaysa eritareya iyo sidoo kale etoobiya iyo etoobiya iyo soomaaliya ilo waraadye lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in saddexda hoggaamiye ay ka arrinsan doonaan xaaladaha ka soo kordhay gobolka ooay ugu horreeyaan dhaqdhaqaaqa ay waddo dowladda itoobiya iyadoo markaasi iska xog waraysan doona xaaladihii ugu dambeeyey tallaabooynka in la qaada ay muhiim tahay iyo sidoo kale go'aanada hor yaalla sida aynu ogaanno madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha masar cabdifataax cisi iyo madaxweynaha eritareya aisaa safwarki ayaa dhisi doona isbahaysi saddex geesooda oo ay ku midaysan yihiin dalalka soomaaliya masar iyo eritereya oo haatan saddexdooda ay ishayaan etoobiya isbahaysiga lagu dhisayo asmara ayaa ujiedkiisa waxa uu yahay isbahaysi gobolleed oo muhiima oo dheelitirka xaaladda geeska afrika oo haatan ay ka jirto xiisad colaadeed oo culus iyadoo suurtagal ay tahay in iskaashigooda ay ku wajahayaan abi iyo kooxdiisa orommada soomaaliya oo ay ishaayean etoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey galaangal xooggan la samaysanaysa masar iyo eretarey oo iyaguna ay si ka xun soomaaliya ay isku haayaan etoobiya dhinaca kale xukuumadda adis ababa ee uu hoggaamiyo master abey axmed taliska orommada ayaa markaasi kulammadan u aragta ififaale colaadeed oo aan u wanaagsanaen itoobiyaanka iyo orommadaba taasoo ka dhigan in abii iyo taliskiisa qutiga uu doonayo hadda inuu qaato go'aano qaran lama oga siday wax noqon doonaan maadaama dhaqdhaqaaqyadan ay ku soo aadeen xilli gobolku uu wajahayo xiisad ka dhalatay heshiiska ay wadagaleen muuse biixi iyo abi kaasooy ka calootay dowladda soomaaliya iyaduna heshiis difaac la gashay masar iyo eretareya kaasoo weji cusub u yeelay xiisadda maadaama ee taliska orommada abi ay isku hayaan arrinta webiga niilka masar lama oga arrintan go'aanada la gaarayo halkay ku biya shubo doonaan iyo sidoo kale ajendayaasha aragtida ka dhala doona waxaase muuqanaya isbahaysigaan kii ugu xoogganaa oo geeska afrika dalalka ah masar ay la gasho noqon doonaan waxaana sidoo kale suurtagala inay jiraan iskudayo xooggan sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey hadda masar iyo eritereya waxay soomaaliya u ballan qaadayaan ayaa la leeyahay dhinac walba inay ka taageeraan waana tallaabo kale oo weyn taliska orommada abi ayaa la soo waranayaa inuu iminka guluf bilaabay gulifkaasi uu bilaabana uu yahay sidii uu u xooji lahaa bal geeska afrika maadaama looga awood badiyey dalalka kale inuu aado waana arrin kaleo culayskeeda leh sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey hadda lama oga heshiisyada dhabta ee la wadagelayo halka ay ku biyo shuba doonaan iyo sidoo kale mihadhalkoodu meesha uu noqon doono heshiiska miritiri midka siyaasadeed isdhexgalka ayaa sidoo kale waxay noqon doonaan waa markaasi hurdo iyo hoyaadba u diidi doona master abay raisal wasaaraha dalka itoobiya qodobkaase waxay ku soo kordha ishaan ku hay doonnaa oo waan idiin soo gudbi doonaa weliba saacad saacad ayaan u eegi doonnaa dhinaca kale aynu eegno ninkii muuse biixi yahaa hoggaamiyihii somaalilan hurde iyo hoyaad ayay u diideen qaar ka mida beerihii somaalilan ki dib go'aankii beesha habar jeclo oy uga dhawaaqeen inay codkooda sii doonaan cid waa inay codkooda siin doonaan cabdiraxmaan caro muusena aysan aqoonba muuse biixi ayaa markaasi magaalada ceel afweyn u diray guddoomiyaha xisbiga kulmiye maxamed kaahin axmed buur madow ayaana qaata go'aanno qaraar oo buudka kula tumanaya muuse biixi arintaasi waxay u muuqataa mid xiisad gooniye u yeeshay doorashada guud ee somaalilan in beel ay ku dhawaaqdo musharaxa ay dhisayso waa wax ku cusub doorashada waana go'aanno qaraar oo hadda u muuqanaya inay gaareen xalay war weyn ayaa ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha habar jeclo ka dib shir maalmahan uga socday magaalada ceel afweyn ee gobolka sanaag halkaas oo ahayd aba shirkaas oo ah mid diiradda lagu saarayey bal cidda la dhisayo maadaama lagu hungoobay rajadii biixi iyo rabitaankii shacabka sida ay muujinayaan fariintaas ay direen waxay u tun ku noqotay ninka lagu magacaabo biixi waxana uu bilaabay guluf inuu maqiiqo ki dib markii tolkii uu ku tashanayey ay dhabarka xejiyeen dibadbaxyo lagu soo dhowaynayo go'aanka beesha ayaa ka bilowday gobollada somalilan haddaba boqor buur mudow oo la hadlay warbaahinta waxa uu yidhi muuse biixi waxaan leeyahay somaliland waad la hadhay inta gacantaada ku jirta ayaana bixi doonta haddii aan kugu soo celinno xukunka talaxumadaada ayaan ku kala go'nay go'aanka habar jeclo qaado waad aragtay sidaas waxaa yidhi ninka lagu magacaabo ee boqor buurmudow oo shirkan uga dhawaaqay go'aan lama filaana beesha habar jeclo inay ku dhawaaqdo inay dhisto cabdiraxmaan cerro oo buurmudow uu hoggaaminayo waa arrin dhulgariir ku riday siyaasaddii muuse biix iyo rabitaankiisii arrintaas ayaa lagu tilmaamay dhabarjab aad u weyn suldaanka guud ee beesha habar awal ee muuse biixuu ka soo jeedo ayaa sidoo kale yidhi go'aanka habar jeclo waan ajiibnay cerre ayaan dhisaynaa waana soo dhowaynaynaa sannadkan isbeddel ayuuna aadayaa somaalilan ayay aadaysaa arrintaasi waxay u muuqataa arrin kaloo fariina oo laga diray beesha muuse haddaba daawadayaal gobollada somaalilan waxaa ka socda bannaanbaxyo lagu taageerayo cabdiraxmaan ciro inuu ku guulaysto xukunka iyo talada taasoo ah go'aan isha lagu wadahayo waxaana la soo waranayaa in arrintaasi ay tahay mid muuse biixi uu kula kulmay

wuxuu ku soo kordha wanigi doonnaa doorashada somaalilan ayaana lagu wadaa saddexio tobanka bisha nofeembar ee na soo aadan inay ka dhici doonto gudaha somalilan halkaas ama taasoo noqon doonta mid ka sii xamaasad badan doorashooyinkii hore uga dhacay somaalilan maadaama tartamayaashu ay yihiin rag aan salaanta iska qaadin oo imminka lala kala safta guud ahaanba isla wararkaas dagaal xooggan ayaa dhex maray kaatumo iyo sidoo kale somaalilan warar kala duwan ayaana ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka somalilan iyo kuwa ss khatuuma ku dhex maray duleedka magaalada buuhoodle ee gobolka togdheer dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada militeriga somaalilan ay isku dayeen inay gudaha u galaan deegaanka lagu magacaabo qorilogod oo hoostaga buuhoodle balse waxaa ka hortegay ciidamada sc khatuum wararku waxay intaasi ku darayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac waxaana haatan xaaladda ay u muuqataa mid kacsan khatum oo ka hadashay dagaalkan waxay sheegtay inay ka hortageen weerar uga yimid dhanka somaalilan isla markaana ay markaasi haystaan xogtiisa ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhinaca somaalilan kuna aadan dagaalkan iyo eedaynta cc khatum maalmihii lasoo dhaafay somalilan iyo khatum ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo hor jeeda ka waday aagagga magaalada buhoodle ee gobolka togdhe dagaalka u dhexeeya khaatumo iyo somaalilan ayaa in muddo hakad ku jiray balse hadda labada dhinac ayaa hadallo kulkulul hawada isku marinaya dhanka kale maxay tahay saddexda bilood ee ugu horraysa oo uu ballan qaado laga saxiixa cabdiraxmaan curro inuu markaasi qaba doono haddaba sida aynu ku helnay warbixintan gaarka مشرحين تأطر تما يسوما لأن سيد عبد الرحمن عريه حبناها كلا أيال لقى صحيح حي سيد حتى بلوت أبس بقول كم أجوه الرئيس شقذا يقبض دونا عر صحيح في سوحو كشر جاي إنه قبض دونا هرقاتهم سيد حتى بلوت أو وذا هذا ومركل الدور تقول جود واق إنه كرسي هو جولست ما حد عكره هدي هذا الكاسي هو جول درسته وحل ليه هاي إن مركل على ردي أي هورين أيال صورة جل سبب تيتهاي سوما weli kama tanaasulin dagaal welina kama tanaasulin ee rajadii iyo rabitaankiiba ku saabsanaa soo celinta reer sool arrintaas ayaase u muuqata mid markaasi mar kale lees arki doono dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey isla gudaha soomaaliya ee markii aynu eegno dagaal xooggan ayaa ciidanka dawladdu ay kula wareegeen deegaanno ka tirsan koonfur galbeed wararka naga soo gaaraya koonfur galbeed soomaaliya waxay sheegayaan in ciidamada dawladda soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay howlgallo ka fuliyeen gobollada baay iyo bakool ciidamada huwanta ayaa kooxda ka saaray deegaanno muhiima oo isku xidha labada gobol ka dib howlgallo cusub waa howlgallo culus ay qaadeen deegaanada ay qabsadeen ciidamada dawladda ayaa kale ah ceel shariif moorabosle ceel mareere oo u dhexeeya degmada bardaale iyo sidoo kale deegaanka goofgaduud buurey ciidamada ayaa sidoo kale cagta mariyey saldhigyo iyo sidoo kale xarumo lacago ay ku qaadi jireen kooxda shabaab ee ku yaalla deegaanada lixureeya hadda saraakiil ka tirsan militariga soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in sidoo kale ay qaarijiyeen xubno ka tirsan kooxda shabaab kadib dagaallo ay kula galeen dhinaca kale ma jiro wax hadala oo ka soo baxay al-shabaab oo ku aadan howlgalladan ay guda markaasi guulaha ka sheegteen ciidanka qaranka xaaladda ayaa weli kacsan dhaqdhaqaaqyo iska soo hor jeeda ayaa laga dareemaya deegaanada dhacabaay iyo bakool ee koonfur so galbeed soomaaliya inta badan waxaa gobollada dalka ka socda gulif ka dhana maleeshiyaadka al-shabaab waxaana iska kaashanaya ciidanka xoogga dalka dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka kaasoo lagu baadi goobayo ee arrimo ku saabsan sidii looga ceritari hahaa kooxahan gudaha soomaaliya lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono

oo ku saabsan in shirkii madasha aan rajo laga qabin wallow dadaallo xooggan ay socdaan aan la ogayn natiijada ka imaan doonta aa markaasi dadaaladan waxay ku soo kordha daawadayaal waan idiisoo gudbi doonnaa oo dib aan ka faahfaahi doonnaa haddii alla qadaro inala jooga oo ku soo biira suldaanka tv muqaaladan sheer gareeya waad ku mahadsan tihiin lajaanqaadka wararkeena nabadgel